marka koowaad aan u degdego inaan u hambalyeeyo dhalinyarada ka qalin jabisay 8 kulliyadood ee digriiga ka qaadanaya maanta jaamacadda Abaarsa Tech iyo 3 kulliyadood ee master's digriiga aan idhaahdo hambalyo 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 marka labaadna waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo runtii aan leeyahay hambalyo qalin jabintiisa maanta adiga iyo inta kale ee asxaabta ah ee dhallinyarada ah waxaan leeyahay axbaabii abnaayi dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa si gaarana waanu hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan leeyahay congratulations waxaan ilaahay subxaana watacaala uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii guulaysta oo waxbarashada iyo tacliinta ay kasbadeen dalkoodana ku anfaca dadkoodana ku anfaca naftooda iyo ehelkoodana ku anfaca ilaahay idinkii waa u ducaynayaa marka koowaad waxaan runtii hambalyeynayaa marka labaadna waalidiinta sharafta leh ee halkan fadhiya ee ku tabcay midhihii ay soo saareen maanta halkan ka muuqdo anigoo si gaar ah u adres garaynaya hooyooyinka oo aan ogahay duruufaha ay la maraan iyo inta badan mas-uuliyadda ay qaataan ee in badan oo ka mid a lagu dayaco aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaana leeyahay tacabkiinnii wuu guulaystay ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa inaad dhowaan midhahooda guran doontaan allana idiin barakayn doono hambalyaan leeyahay waalidkana insha allah marka xigta waxaan runtii mahadda saddexaad iyo hambalyada saddexaad u gudbinayaa jaamacadda Abaarsa Tech oo guddoomiyaha jaamacadda iyo macalimiintooda iyo maamulkoodu ay ku xigaan hambalyaan leeyahay waxaad soo kordhiseen oo tacab geliseen cid tacab la geliyo cidda ugu mudnayd oo ah dhallinyaradii oo ah waxa waddan ku hormaro ee kala saarta horumar iyo dibudhac waa dhallinta waxaanuna rajaynaynaa cid kasta ama ha noqoto institutionska waxbarashada ama kuwa kale ee ah caafimaadka inay dareemaan mas-uuliyaddaasi inay tahay mas-uuliyad inoo wada taalla ee aanay ahayn mas-uuliyad xukuumadda u taalla ama mas-uuliyad dowladda guud ahaan u taalla ee ay tahay markay duruufahan oo kale yimaadaan in lagaga bixi karo oo keliya wada jir iyo isxilqaan iyo in la dareemo inay tahay collective responsibility mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo aynu wada jir kaga bixi karayno aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya markaan intaa ka gudbo dhallinyarada halka kan maanta ku qalin jabisay waxaan leeyahay sidaa uu tilmaamay agaasimihii tacliinta sare sannad walba 7,000 oo arday baa jaamacadda ka qalin jabinaysa awooddeennuna gaari mayso in laga wada shaqaaleeyo dhinaca public sectorka ama dowladda laga shaqaalaysiiyo laakiin waxaynu u baahannahay qof kasta inuu la yimaado halabuurkii midda labaadna inaynaan shaqada ka faanin qof waliba shaqadu meeshay ka bannaan tahay uu ka qabsado maalin dhowaadba waxaa ii sheekeeyey nin madaxa oo madaxda dalka ka mid ah wuxuu ii sheegay 9-maadkii inuu waddanka Imaaraadka Carabta tegey shaqaysanayey oo shaqo u haystay guri ay deganaayeen 2 nin oo Soomaaliyeed iyo isagu waxaa u shaqaynayo ay dalbadeen nin hindi ahoo cuntada u kariya hindigiibaa cuntada u karin jiray waa ku ciyaari jiro hindi baabaa noodhan jiro balbadushaan uga bixi jiro dee wuxuu iska ahaa ninkaa raashinka noo kariya maalintii dambe markuu sanad noo shaqaynayay buu naga tago wuxuu waddankaygii baan aadiya si boolay taa waxaan doonayaa inaan reerkayga iyo dalkayga ku noqdo ninku subax walba wuxuu soo urursadaa joornaalada iyo waxaysiiyo shaqooyinka dalka kasoo baxa waxaan u qaadanay ninkii inuu iska tegey soo ninkii company manager buu noqday waa nin aqoonyahana double master ah PhD sita wuxuu markii uu soo baxay dalka hindiya ka soo baxayey si uu u survive garayo noloshiisa u badbaadiyo soo qaatay 3 bilood oo koras oo sida cuntada loo kariyaa maalintii dambe waxa la soo xawaysiyey ninkan ii sheekeynaya marka waa nin jaarsan accountant buu ahaa yaa shaqo ka hooseysa shaqadii oo xisaabiyaa la soo xayeysiyey subaxii baan labistay buu yidhi waxaan tegey meeshii shaqada laga soo xayeysiyey arrinta marka waxay ahayd runtii yaabka badani in hindi baabihii cuntada ii karinayay uu yahay manajarka aan u tegayo ee interview garaynaya
ee shortlist gareynaya dadka shaqada loo qaadan doono ee imtixaan laga qaadan doono. Markaan u arkay deynaan jirka isgeliyay buu yiri waxba ha warwarin, waxay ahayd nolol aan soo maray kagana gudbayay xaalad adag. Waxaanan garanayay inaan tiri isugayso. Dhalinyaradan waxaan u baahannahay shaqada lagama faanin waa lagu faanaa. Halkay ka bannaan tahay shaqada ka qabsada, ku dadaala inaad wax abuurataan oo idinku meel xaadxaadataan. Imitationka iyo ku dayashada badan ee dadku inay isku daydaan ka kora, ha noqoto qof waliba inay maskaxdiisa ku jirto hami iyo fikir u gaara oo uu guul ku xaqiijin karo. Allah idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.